العالمين. أنا عبد الكريم غالب عبسية والله يغان إدارة بريهن مهري من صحافته لا مدو لو سنة كدو ما أنت وحندون يا وحلك أن كفر سواي ومهمة وكانت صحافة داودة يا كهلايا أول مرة كوري وحنا إني دل يركض سجل تجمد العيلة فوي سيجارة قبل كسنك آت بي إيد دم قصا وحيبا عيلة فين كسعودة نبت قلي حمدة قصة عودة عيلة فوي ويد دم قصا آت يا بي إيد دم قصا رنتي الدولة تاج تيدا يكران كده بقى رنتي وحوين بي وحها هاي توي أي كنت لقى شيء إنك قبته إنفارماتيكال أما ديجانك بحد يسيو حلقة علاد قاعدي أودي ده يوسف قاعدي قلبت وحن صن حلقة تلك شراء وقطعي ومهمة دكوب هذا يتهي أكاديمية النوادة سومالي لان بدور قطب أنتين أنا كه الله ساكا مرك كوبات إنن دليل سو جديو أكاديمية النبضة أول قرنا إن وحيوا ورنت هاي قطب كلابات هير علفوين إنن ينا يستوتاجو أرما حق علاطة يدور كدور دكول هذا هاي أكاديمية منو كان كوريو وحن كلو توني يستوتاجو ينا أكاديمية النبضة أنا صار نقلو أكاديمية النبضة إن بدن بان يسكتوا إن دليل هير علفوين إن هاي نبضة كشقيان وحن وأبورني oo aan isu keenay iyadoo colaadu xun tahay oo ay nagu adag tahay dhalinyaro ka soo jeeda labada beelood ee cilif weyn aaga cilif weyn ku dagaalamay waxaan isu keenay kontan dhalinyara waxaan la riixday oo nala shaqeynaysay akademiyada nabada iyo interbees waxaan sameeyay seminar weyn oo ka dhacay hotelka imperial dadan cilif ka soo qaadnay oo cilif ka keenay culays bay nagu ahayd marka aan dadkan isu keenay konton qof waad garanaysaa iyadoo culad jirto dad ka soo kala jeeda deegaankaas in goblas ku keenay say waad tahay aan uga soo shaqeynay uga soo baaradignay seminar weyn baan diyaarinay waxaanu sameeyay proposal ah waxyaabaha culada keenay iyo waxa lagu xali karo waxyaabaha culada keenay iyo waxyaabaha laga hortay karo proposal fi amarka diyaarinay proposal ki waxa qaaday akademiyada nabada waxa loo gudbiyay interview si hay'adaha nabad ka shaqeeya waxay ku heleen maxay haytoy qarashad aad u fiican oo ila 1000 dollar gaaraya ayay ku heleen si ay uga shaqeeyaan nabad cilif weyn interview lacagtii proposal ka loo gudbiyay way kasoo baxday dhankeedii wayna diyaarisay laakiin nabada waxaan isku ogeyn inay dhalinyarada reer cilif weyn arrinkaas soo baabulay ay kala shaqeeyso oo ay deegaanka cilif weyn u diraan waa la yiri xulka waraf ma lagu deeyin in badan bay siyaasiinta iyo dhaqanka ka shaqeeyeen nabada baga waxaan isnii bad xaqa dhalinyarada waay ka shaqeeyeen dhalinyaradu wax weeye waa kuwa dagaalamaya dhalinyaro kuwa colaad ka shaqeynaya waa dhalinyaro kuwa nabada u hiilan ee nabada ay xal ku gaarayaan waa dhalinyaro markaan isku dayney arrinkaas akademiyada nabada waxay ahayd runtii meel fadhida oo markaa wax weeyaan wax dhaqaaq ka socon markii qarashadkii barbasalkii lacagtii heleen dhowr qof oo bay u direen cilif weyn oo iyaga ah oo aan deegaanka cilif weyn ka soo jeedin runtii qarashadkii wax yar bay ku qarash gareeyeen arrimaha cilif weyn wixii looga baahnaa iyo dhalinyaradii ay kaxayn lahaayeen nabada kala shaqayn lahayd way ka tageen marka waxa weeye waxaan leeyahay akademiyada nabada maxay u abuuran tahay miyaanay u abuurnayn inay nabad ka shaqeeyaan laguma arag deegaanka iyagu ka shaqeynaya lama arag iyagu wax weeye wax weeye nabadaynta iyagu ka shaqeynaya lama arag madana madaxweyne waxaan leeyahay hay'adaha u xilsaaran inay ka shaqeeyaan nabada way ka mid yihiin akademiyada nabada way fadhidaa kama shaqeynayaan nabadii waxaan aaminsanahay waxyaabaha wax badan project badan bay u qorteen hay'adaha nabada ka shaqeeya akademiyada nabada u qorteen oo inay nabad kala shaqeeyaan qarashadkii iyo waxa weeye proposal-kii ay u qoranayeen waxay ka dhigteen bill
ayaga isticmaalay waxa wanaagsan in halkaas lagu tago waxyaabahan wada kaash kaga shaqeyn lahaayeen iyaga hargeysa biil kaga dhigtay waxa weeye muqaal ay muqda oo ay nabad kala shaqeynayaan lama arag meel ay nabad ku difaacayaan oo waxa weeye ay culad ku dhimanayaan lama arag madaxweyne waxaan ka cabsanaa hadan noqonay dhalinyarada deegaanka soo jeeday hay'adaha u xilsaaran inay ka shaqeeyaan nabada waa in la hawlgeliyaa hay'adaha badan baa u xilsaaran institution badan baa u xilsaaran inay nabad ka shaqeeyaan lama arko waxa kale oo la arkaa oday cimaamad sita nin wadaada nin siyaasiya uma la arkaa hay'adaha institutionka u qaabilsan nabada laguma arko deegaamada colaadaha maxaas lagu arki waayey bajadada badan ay ku cunayaan anigu runtii waxaan aad waliba waan halkan uga cambaarinayay waxay ahayd akrimada nabadda gurubkaas si gaar ah si gaara qof ku calaamay laakiin gurubkaa tiimka uga sareeya waxa weeye arrimo badan oo fara badan aan ognahay haddii laga fursan waayo waan sheegi doonaa saxaabadaada waan sheegi doonaa dad xisbi ka dhammaan laayihiin mar nairobi tegayaan mar etoobiya tegayaan mar imaaraadka tegayaan waxyaabaha ku dalxiisayaan waxa weeye waa qarashaadkii iyo adduunkii nabadda lagaga shaqeyn lahaa dadna colaad bay u dhimanayaan dadna raaxaysanayaan waxyaabahaas kale wax dee suurtagala ma aha anigu reer cilfi ma ka soo jeedaan nabadda way damqasaa madaxweyne waxaan leeyahay dhalinyarada colka waraq ma lagu deeyey dhalinyarada ku day oo ha kugula shaqayso inay nabad ka shaqeeyaan madaxweyne way yar tahay runta ma ka soo sheegno dadka nabad ka shaqeeya way yar tahay waxaan diyaar kugula nahay madaxweyne hadaan dhahno dhalinyarada reer cilfeen dhalinyar reer sanaag inaanu si gaara nabadda kaala shaqeyno waxaan kaloo ku darayaa hay-adaha interbis iyo sansef iyo hay-adaha faraha badeena u xilsaaran inay ka shaqeeyaan nabadda hay-ada badan baa jira waxaan ku codsanaynaa inay wada shaqayntii ay la shaqaynayeen akaademiyadda nabadda inay joojiyaan sababta oo ay tahay oo ay wada shaqayntii ay la lahaayeen hakiyaan sababta oo ay tahay waxaanu ognahay oo dareennay oo darasnay oo dabagalay lacagta nabadda loogu shaqeeyo ama qarashaadka iyo adduunka nabadda lagaga shaqeynayo ay barbosalka ugu qorteen hay-adaha inaanay halkii loogu talagalay marine ay hargeysa biil ugu cunaan iyo qarashaad ka dhigtaan oo ay biil ka samaystaan waxaan kusoo gunaanadayaa cilifweyn colaad waxay soo jeesamaysay iyo afar sano reer cilifweynow haddaan idinku nabadda ka shaqeyn nabadda waxa weeye markii nabad la helay ee barwaaqo la helay ee suxulada looga leefay nabaddii cidda colaadda ka shaqeynaysaa waxa weeye waa inay nabad ka shaqeysaa nin kastaaba waxaa la yidhi inta nabadi jirto baa nin kastaaba laba nin leegyahay waa nabadda reer cilifweynow wax nabad idinkaga qiimo badan heli maysaan somaliland dib ay uga dhacdeen magaalada cilifweyn marka somaliland imika meherad kasta iyo meel kasta oo laisku tago fagaaro kasta waxaa lagu hadalayaa colaadda cilifweyn cilifweyn horta ma faluuja magaalada ciraaq ku taalay faluuja baa waxa weeye colaadda caan ku ahayd cilifweyn waxay noqotay faluujadii ciraaq reer cilifweynow colaaddan laydinku caayo ee meel kasta ceebta u taagan tahay waxa weeye iska daaya iskuulladiinnii waxbarashadiinnii biyihiinnii caafimaadkiinnii darajadiinnii baa hoos dhacday